wabdiga aan ka socdo guddiga gurmadka fatahaadaha Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyuuradaha ku soo dhaweeyay wasiirro xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa keenay lacag cadadkeedu uu yahay $600,000 si loogu caawiyo dadka la dhibaatoonayo saameynta fatahaadda webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo weliba Jamaal Caydiid Ibraahim oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha beledweyne ee Soomaaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaana warbaahinta la hadlay. Ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxa kale la isku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa la isu gurma jiray, Soomaalinimada waa la isu gurma jiray. Halkana marmarka qaarkood gurmad idinku abadnaateen way ka imaan jireen, idinkuna mar walba halkan wax ka dhacaan Soomaaliland waa u soo gurma jirtay. Markaa wixii aad haysaan gacmaha oo markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinka og, laakiin annagu waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay. Qadarka lacag ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalay gurmadka beledweyne. Waxaanu jecel lahay inaanu idinla kaashanno, guddidiina u xil saaran hawsha ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno beledweyne. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha allahu. Arrintan marka dareen gaar ah ayay leedahay. Caawimaadaha ka yimaada meelaha kale, waxaan moodaa caawimaada ka timaada Soomaaliland inay xambaarsan tahay dareen gaar ah oo ay na tusayso shucuur ka duwan shucuurada kale. Waana fahmaynaa arrinta iyada ah. waxaanu leenahay soo dhawaada mar labaad ima saddexaad gurmad fiican wada. Runtii gurmadkay wadaan oo kharashka ama lacagta waxaa ka qiyam badan gurmadkay wadaan waalatinimada Soomaaliyeeda oo macnawiga. Marka waa soo dhaweynaynaa runtii. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Runtii markii koowaad maaha iyo markii labaad Soomaalinimada isku xirnaanta ee diintuna amrayso oo maaragtay dhaqankeenu fiican amrayo markasta ka jawaabi jireen. Berigii dhaweeda iyana abaaruhu ay dhaceen, Hadraawi iyo rag waa kuwii hogaaminayay culimmadu ee adduun iyo arrinba la keenay. Beri dhaweedo xagga iyo xeebaha Soomaaliland ay maqaadiir ku habsateenah gurmadu wax ku oolaba xaggan ka baxay waa arrin Soomaalida u gaara. Waa meesha keliya inta uu qaran ka burburay aanay ka dhicin xaalada bini aadan oo la xadli. Waxayna mar walba ku baxsanayeen waxay suhurka, waxay sasiinta iyo waxaystarka. Marka waanu idinka mahadcelinaynaa, waxaanuna idinku boorinaynaa inaad tagtaan magaaladii beledweyne. Deeq macalijiin oo jeekay Saab TV magaalada Muqdisho. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto. La soo deg app-ka Saab TV, sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.